السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دا وضيال إذا لهانتين بمال كستا دونا دا كتشوكتان كسو دواد برامج كفان كي يسوغان تو تدواد كي بحيلي غانو كلا ينوغا براتين انو هوا دي سومر انو برامج كفان كي يسوغان تدا وضيال تدواد كان وحا مرتي ايقو اه فنانا دا عود كو بحصانه يا واقبا دا قروح دا بدان جيس كي غفالي دا واحام دي هيغو او كمي دا ان كوح دا مهوران بان ان dawadayaal barnaamijka fanka ee suugaanta alaab waxaan ku casuunaa fanaaniinta hal abuurada iyo cid kasta oo markaas la halmaasha dhanka fanka markala ayaan idin leeyahay dawadayaal kulanti wacan oo wanaagsan kuna soo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta xamda aan kugu soo dhaweeyay barnaamijka fanka ee suugaanta waan dhawe walaal khatra aad baa mahadsan tahay adigana sidoo kale aad baad mahadsan tahay runtii xamdi waxaan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga ah horta wax la isku huro waqti ayaa ugu qaalisan waxaan kuleeyahay aad baad mahadsan tahay een demo ku dhahayo soo dhawow iyo barnaamijka ugu horeeya way barnaamijyo badan oo warbaahinta dawladda Puntland ka baxa ayaa hore uga soo muuqatay een laakiin dewa markii ugu horeeyso aniga adiga aan barnaamijka fanka ee suugaanta aan kooda qayb qaadanayno bal taariikh fankaaga oo kooban waxaan jeclaan lahaa xamdan ina aniga dadka aan la wadaagto bismillaahir rahmaanir rahiim horta khatra aanay fankayga waxaan ka soo bilaabay Hargeysa een ilaa 2012 halkana waxaan ime kabacdi waxaan usoo bedeshay Puntland Puntlandta ayaan joogay ilaa 2015 ilaa sanadkan aan ku guda jirno Puntland ayaan joogay waxaana fankayga kasii waday oo fankayga kor usii qaaday intii aan Puntland joogay dabcan Soomaaliland markaan joogay fanka xag kooxaha iyo meelahaas waan ku dhex jiri jiray laakiin aad uguma badnayn fanka oo carqalad jira awgeed fanka aad uguma badnayn oo aad uguma dhex jiri jirin laakiin intii aan xaggan joogay buu alxamdulilah fankaygu kor u kacay baan dhihi karaa Puntland markaa TV ayuu fankaagu xoog dilacsada baan oran karnaa waa tahay xamde qofku markuu fanka kusoo biirayo waxaa jira waxyaala ku kalifa inuu fanka soo galo bal adiga waxyaalihii markaasi kugu dhiirigeliyey ama aad ugu dhiiratay inaad fanka kusoo biirto maxaa kamid ahaa dabcan hobigaygu ahaa ilaa yaraanteydii waxaan aad u jeclaan jiran aad u taageeri jiray fanka inaan mar uun heeson mar uun shaashad ka muuqdoon fanaanad noqdo waana ii suurta gashay ilaah baa mahada iska leh waxaa leedahay dee fanka kolleyta qofku markuu fanaan noqonayo waxaa la yiraahdaa inta badan dee qofku inuu magac dheer yeesho oo dee fanaanad noqdo meel walba la yiraahdo fanaan heblayo fanaan heblayo waa tahay dee fanka marka waxaa kugu soo waxaa dhihi kartaa waxa yacni igu dhiirigeliya ama aan ugu soo dhiiraday fanka waa jacaylan fanka u qabo waa jacaylan fanka u qabo waa tahay xamdaay intaada fanka kusoo biirin waad fanka aadka u jeclayd ee guriga joogtid waxaa jirta wax laga yaaba heese aad ku maaweelatay waxyaala noocaasi ma jira fanaaniintii markaa heesahooda aad aadka u jeclayd aad dhegaysan jirtay aad soran jirta talo fanaan hebel makoonaad gaari doonta waa fanaankee waase fanaanadi khadra daahir ciga dabcan yaa salaam khadra daahir ciga talo gabdho maxay ku calmadeen gabdho badan oo fanaanada khadra daahir ciga heeseeda aad u jecel baa jirta dabcan waa hooyadii fanka waa aad baan u taageeraa aad baan u salaamaynaa khadra daahir ciga heestee ugu jeclaad heeseeda heeseeda waxaan ugu jeclaa heesta leela mahiga mahigan kalgacal baa miranaya laabte ya salaam waa tahay balwar waa isugu kaaya dhiman yahay heesta ugu horeysa waxay tiri waa hees la yiraahdo ugasho heestaas ayaan jecelnahay barnaamijka fanka ee suugaanta daawada inaanu ku daafurano waan isugu soo noqon doonaa waraysiyo badan oo isugu kaaya dhiman hadii ilaahay idmo faaduma fanka ayaa dhanka dhiijeega inoo fadhida sii daahay intan laytal berey anigu keligay ilmiyey
محن ولا شدك القعاو انتن لا يتال دري عنيقو كاليقاي إلمي تعال انتن لا تكيس واي انيقو ارقاق طوني محن ارمي دا تعال انتن لا تكيس واي انيقو ارقاق طوني
سمر بانكا قاطو سمر بانكا قاطو نصيبكنا إرسال معي أحدق يوم وضع غضبت وطوح سمر بانكا قاطو نصيبكنا إرسال معي الله إليه وحبا كدعي أنيقو سمر بانكا قاطي بالحمداء يانو يدين دونا وحي سمرك كقاطي واتا يا حمداء هستاسي واحد تري واحد يرادة أغش ها الرياضة اللي حكي المسك الرياضة وحي سكلا أبوان قمان عبد واحد وهذا كسو من دواي نال كنادي عادو سلامي أبوان كي عادي بقالي لحن كوحس كلا أبوان محمد نور مومن باع ديرة وقرد شوغان سيغان عادي عادو سلامي أبوان عادي بقالي طبعا هسايق انت بدنا به كرو سيغان لحن بدا اسكلا هو هسايق وين كستو قار كمي دا أولي موسيقى نو حتما عبد الله يسعيد اسماعيل عبد الله دو موسيقى وات هستا سي وهستا مجعيلة بلاحي هستني واقصة واقصة دوا وحين كل عضي كبر أن آت صاحب أنهاي ياسمين على له وشوك تحرفة أي قصة داني كل عضي يدنا ياسمين أديات ما السلام يا قصة دوا بان طرنا قصة دوا وياي واتهاي حمدة هذا نقول هذا وحير واحد فعلا إذا سيسا سؤال هذا نقول هذا حلقات كل هذا حلقات كل صبر بارتي غير ما أسمع له أنا طبعا حكول الشيء توبي كل كشنات لكن وحن كبر باري أو أن كهنا قاضي أو أن إتشاك سوغاري أن هرجيسة أن حمدة كرا لو دكوني شن إيه توني لو دكوني الحين تورنا بدلنا بنشوفه واتح marka laga soo tago dhanka fanka ee maxaa ku dheer oo ku dhig kartaa fanka ee ka baxsan baad maaragtay aan qabtaa may wax kale oo ka baxsan fanka ma qabto dabcan shaqadeedu fan uu yeeyay hadda fanka soo biyo shubtay ee misleedahay ee fanka ee waxyaalo laga dhaxlo ayaa jira haday soo jiraan waa maxay waxyaalaha fanka laga dhaxlo waa su'aal muhiim ah horta khadray fanka waxa laga dhaxlo waxa ugu weyn magac ee kolay waxaan dhigi karaa fan adduun laga ma dhaxlo ma laga ma dhaxlo laakiin fan waxa laga dhaxla dhaxla waa magac baa laga dhaxlaa waatay family-gaaga family fan ma ahaayeen mise adigu ba family ka sanax muuqda dabcan family-kaygu family fan ma aha inkastoo meelaha qaar ay iga soo galaan fan waxaan dhigi karaa oo allaahay raxmaan raxiimin awoogay محمد يوسف عبدي وها فنان إن كتر سنة فنان دي إن هولا دي وابري الصومالية إن يو إن ولا لا هرجيسة فنان إلا ده شريس مر إلا لحد ما يدي وحكة تنبي وهرجيسة كأساسنا وكشر شري هستن كسي دينينا لحن كي يقضى لي أنت عنا ينسى كوي دينه دو شو نكسي هستن
كتالايا محمد نفطك مقصودا هستان إريده وحسكلا أبوانا بآدو دائر مصاحبنا هاي أيان علي آدن وهذا إنجريس كتوكتون آدي آدو سلامي لحن كو حسكلا عبد عسيس عيسى إسكلاتي وإسكلا ونساقنا آدي آدو سلامي موسيقنا وحالا عبد الله عيسى إسماعيل عبد الله يتو يا سلام هدي أكويدية لحمدة لحمدة إسكلاتي وحكا دويه لحمدة كلا طبعاً الحمد سو حكى قدوين درين بليه. أتبانو تعالي هس الحمد سينان كهسو. أدي أد إن أتبانو سلام عنا إسكلاتي ي أبوانا بدأ يرمتر كذا إن محمد هو كاتب.
أستان كنا أحيتي حتى نحديق رميني إن كان أقل وضي قللني عافية نقني هويو اللهم هذا دال إلى ما هدي سوي أستان كنا أحيتي حتى نحديق رميني كان أقل وضي قللني عافية نقني هويو اللهم هذا دال إلى ما هدي سوي طبعاً تسكو هنا يسكو ذا شقنا غضانا يهال كيا هراد مرتي أي مران معها وحنديه لا دين عايدة كلا أوبيرا إيفن هدو خب بيقو ذا نقضا طبعاً ها وكو تاقير لها لكن
oo ah shakhsi kale ku qaaliya aad iyo aad baan salaamayaa ayana salaanta oo soo jumleysatay waa tahay daawadayaasha qiimiga qaayaha iyo weliba qadarinta inaga mudano barnaamijka fanka iyo suugaanta waxaan jeclahay intaas inaan kusoo afmeerno barnaamijka waxaa marti iigu ahayd fanaanada codka baxsan ee qosolka ku quruxda badan waa xamdiheego iyadoo markaasi ka mid ah hobolada ama kooxda mahuraan ban oan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayo lay waqtigeeda qaaliga ay noo hurtay aad baad u mahadsan tahay waxaan runtii aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxa barnaamijyada maxamuud albashiir oo isagu markaasi barnaamijka quruxda badan le dhanka kamerada iyo weliba farsamada xoog ka qaatay ama qeyb wan barnaamijka ka ahaana aad baan ugu mahadcelinayo leeyahay aad baad u mahadsan tahay la-aanta barnaamijka ma hirgaleen waxaan kaloo runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa faadumo fanka oo iyadu markaasi dhiijeyga barnaamijka ahayd oon leya aad baad u mahadsan tahay oo iyaduna barnaamijyada soo socda haddii allah awoodda la idmo ay ka qeyb qaadan doonto barnaamijka fanka iyo suugaanta alaba daawadayaal barnaamijka waxaa idinla socosiisa anigoo khadra yuusuf maxamed ah halka aad ka daawanaysaan barnaamijka warbaahinta dowladda puntland annagoo isku duwan waxaan idin ka tegaynaa heesta aada u dabacsan iyo weliba codkii baxsanaa ee xamdiheego intaan daawadayaal barnaamijka lamid ku kulmayna waxaa idin ka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu baybay heestan erayadeeda iyo laxankeeda erayada waxaa leh abwaan qamaan cabdiwaaxid oon aada iyo aada u salaamayo mar labaad laxankana waxaa leh nuur yare muusigana waxaa leh cabdillaahi sheekh ismaaciil cabdillaahi duo oo heesaan caawa halan kusoo bandhigayay aan odhan karo waa shaqsiga qeyb weyn ka qaatay oo badidooda tumay waa tahay faadumo ayaa iyadana dhiijeyga noo fadhida faadumo sida Thank you.
galayga badaya yadaban karaye tamashada bogeyo halka layga badaya yadaban karaye فوقي ده بحنانه الفوقي ده